قراء عبد الرحمن يوسف تعالى بوبي ayaa waxa uu ka hadlay xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga xeerkaas oo madaxweynaha Soomaaliland uu horay u saxeexay inaan waxoogaa ka yiraahdo xeerkan lagu suntay ama loogu waqlalay xeerka kufsiga oo mala ay fiicnaan lahayd magac inta ka baahsan in la siiyo xalay baan shaashada daawanayay maalmahan oo dhan gaar ahaan xalay sidii loo hadlaysay qurux badan oo ummad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan bayna dhaqdo ma ahayn waxaad moodaa shaashadii inay iska noqdeen shookigii la iska ashkateeyo oo kale asluubta iyo siiqadda iyo afka lagu wada hadlayay af waayeelnimo oo xilkasnimo ah oo qurux badan oo milgihii lagu wada hadli jiray huwanaa mu ahayn xeerka cid baa soo curisay xeerku wuxuu soo qaatay uu soo maray mashariic caadiga ah wax ka bedel iyo kaabis waa lagu sameeyay uu noqnoqday aakhirkii xeerkii waa la ogolaaday golayaashii qaranka ee xeer dejinta wuu ka baxay wuxuu dib ugu noqday madaxweynihiina saxeexii ayuu ku duugay xeerkii waa xeer jira oo sharci ah oo intii xeer mari lahaa soo maray oo dadweynaha hor yaalla cidda maanta hadal uga furayay waxa weeye ummaddan lagu dhaqayaana waa ummadda reer Soomaaliland ummadda reer Soomaaliland cid ka wakiilahoo koox ama qayb ama inahi ma jirto waa ummadda oo dhan ummadda aqlibiyadeedu waa dhalinyaro rag iyo dumarba leh kuwa xeerkani sii taabanaya waa kuwaas hadalladii xalay waxa ka muuqday inaysan qarabaxayeen xeerku wuu soo maray majarihiisii iyo intii uu mari lahaa xeer ku noqon lahaa dadweynuhu hor yaalla imika waxaanu sugnaa waxa weeye dareenka dadweynaha dadka madaxda ah iyo dadka golayaasha matala xeerkan xafladaha loo qabtay waa la hambaliyey waa la duceeyey anu ma daafacayo laakiin tii kuwii u sacabtumayey ee daafacayay baa xalayna dacweynayay taasina mid soconaysa maaha oo waxay noqonayaan cay loo geysanayo garaadka iyo garashada dadweynaha oo imika intaan wax ku yiraahdo dadka haddana berrito aan hadal kale la imaado si mas'uuliyad ku jirto oo xilkasnimo ah oo aan shaashad la taagnayn wixii xeerkan ka qaldan dadweynuhu ha soo gudbiyo ha u gudbiyo xeerkan wuxuu ku fadhiyaa dastuur waxaynu heshiis ku nahay jamhuuriyadda Soomaaliland ku jirtaa ee ina dhaqaawaa dastuurka qaranka xeer dejinta guddida fulinta garsoorka saasay inu dhisanayo wixii ka hooseeya dhismayaal kale oo aan ku suntanayn halkan oo dalkan ka taliya ma jiraan inagoo si dhowrsoon oo asluubaysan u wada hadlaynaa dadweynuhu ra'yigooda ha soo gudbiyaan oo cid ay khusayso ma hayaanu imika dastuurkii si faahfaahsanna uma qaybsanay laakiin tii laazim dastuurku wuxuu saamaxayaa markay waxaan oo kale dhacaan oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay tan dhacdo xeer dejintii ka baxay madaxweynuhu saxay dabeedna si uu ka yimid marka aniga waxay la tahay dastuurka loo raacayaa maansadii hadraawiye gudgudaynu raacaynaa gurnaanaanta qiil lagu saxo loo gudbaa jira bani aadamku wax kastuu sameeyo si looga baxo ayaa jirta ee sidaa hal la yeelo aflagaadadana hal la joojiyo sharaf xumadana ayaan ummadda loo horseedinoo dee laga waantoobaan leeyahay xeerkan ayaa khilaafkiisu soo baxay kadib markii golayaasha guurtida iyo wakiiladu ay isku khilaafeen wax ka bedelkii iyo kaabistii ay ku sameeyeen waxaanu xeerkani haatan wada gaadhay bulshada Soomaaliland iyadoo ay culimada iyo aqoon-yahankuba ku baaqayaan in wax ka bedel ballaadhan lagu sameeyo xeerkan amaba meesha laga saaro. cali maxamed jaamac ali fahad sab TV hargeysa.